السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأني حسن عثمان حجيب وحان ربينا أن إذن لو ذاك وحير نقاب كان برنامج ذا أودياريو دتك قاركود ويدي نقاب كبرنامج ذا الأودياريو رنتي حقيقي ذي دتك سيمبل برنامج ذا أدوبي أدوشن كي أدوشن كي يقانو أد وفد دي هاي إنك استوى فرصة بدن يو برنامج كلا إجران وحان ربعدين أن برنامج كا dahfurkii sirti ka dambeysay weerarkii 11kii September qaybtii saddexaad diyaarintiisii qaabka uu yahay inaan wax yar idan ka tuso bal dhageysta wax yar qaybtan waa muusika ama dhawaqa ama shanqarta ee barnaamijka qaybtan waa codkayga qaybtanna waa qaybta barnaamijka originalka ah qaybta ugu sareysa qadarka marka wax yar aan isla dhageysano barnaamijkaasi dada sida diyaaradaha loo duuliyo halka midkoodii afaraad uu ahaa Hani Xanjuur midkaasi oo si kadis ah kooxda ugu soo biiray isaga oo la deganaa mid ka mid ahaa sirdoonkii Mareykanka FBI-da halka aqalka cad ee Mareykankana uu markaas isku diyaarinayay madaxweynaha cusub ee la doortay waa George W. Bush ma doonayo inaan maal geliyo naftayda isku mana sharaxayo dhar aan soo tool caareystay waxaan u dhaaranay dadkeena si aan u oofino ahdiga Mareykanka isla markaana u gaarno yoolkeena weyn. Marka waxaan filayaa inaad doorashadii qaabka loo diyaariyo ma aha qaab sahlan marka insha Allah barnaamijka dahfurkii qaybtii saddexaad weerarkii insha Allah aan caawa ayaan dhammaystirayaa maanta berito ama xadda insha allah waan soo geli doonaa waa walaalkiin xasan cusmaan oo sidaas idinkaga tagay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu